بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. هدي lahayd ma waxaan bilaabi doonaa kitaab la yidhaahdo tacliim alcarabiya lilnaadiqiina biqayriha. kitaabkaas oo ay alifeen rag dakaatira ah oo dhowr ah. kitaabka waxa uu ka kooban yahay dhowr jus ayuu ka kooban yahay. waxaan bilaabeynaa maanta haddii lahayd mo juskii koowaad, gaar ahaan dabcadii saddexaad. inta badan kitaabku wuxuu saarayaa xoogga mufradaadka, kelmado ayuu keenayaa, markaas wax weeye sawirkeediina waa uu ku keenayaa si aada u fahantid. haddaba haddii aan cashirkeena iska bilaabano, waxaan ka bilaabaynaa alwuxdatu alulaa. alwuxdatu alulaa waa wuxdadii koowaad, cutubkii koowaad ayay noqonaysaa. الدرس الأول وعشركي كواد. الدرس الأول عشركي كواد وين. حجرة الدراسة قولك وحبرشة حوكا كوبن يهي لبا قيبات، قيب ألفة يا قيب باء. حجرة الدراسة عوان كان لبا قيبات أيوكا كوبن يا قيب وألف، قيبنا وباء. مركا قيبت ألف تأيين وما انت قاضنينا، qaybta kalena insha allah cashar kale ayaan ka dhigi doonaa. xujratu diraasa qolka waxbarashada. kuraasatun, kuraasa waxa weeye waa buugga weyn. kuraasatun buugga ayaa waxaa la dhahaa kuraasa. kitaabun waa kitaabka, kitaabka ayaa waxaa la dhahaa kitaab. kitaab laftiisa way dhacdaa iyadoo loo isticmaalo buug, laakiinse hadeerto haddii labadii kelmadood laisu keenay waxa weeye kala duwanaansho ayaa ay ku tusinaysaa. kuraasatun wa kitaab waa buug iyo kitaab. wowdaas ayaa waxa weeye la dhex dhigay, labadii kelmadood ayaa la isku daray, markaasa waxa weeye la isku cadfay oo la isku ladhay. marka la rabo laba kelmadood in la isku ladho ama la isku cadfo, waxaa la adeegsadaa waxa la dhaho xuruuf alcadfi. wowgan ayaa markaa ka mid a xuruuf alcadfiga. wowgan ayaa raggii mu-alifiinta ahaa ee kitaabkan qoray ay adeegsadeen si ay labadan kelmadood isagu ladhaan. kuraasatun wa kitaab waa buug iyo kitaab ayay ka dhigan tahay. qalamun, qalamun waa qalinka. misdaratun waa mastarada. qalamun wa misdaratun waa qalin iyo mastarad. maqcadun, maqcadun waa kursiga. maqcad makaanu fadhiisi ayaa ay noqonaysaa. maqcadun waa kursiga. maktabun, maktab waxaa loo isticmaalaa laba macne. xafiis iyadoo loola jeedo waa ay soo aroortay, iyadoo oo loola jeedo miisna waa ay soo aroortay. halkan waxaa loola jeedaa miiska ayaa laga wadaa. maktabun waa miiska. maqcadun wa maktabun waa kursi iyo miis. mudarisun, mudarisun waa macalin ama bare, saad u taqaanid. sabuuratun, sabuuratun waa saburadda. mudarisun wa sabuuratun waad aragtaa macalinkii iyo saburadii isaga oo macalinkii wax ku sharaxaya. mudarisun wa sabuuratun waa macalin iyo saburad. atadriibaat, tadriibaat waa laylisyada weeye. التدريب الأول ليلسكا كواد. اقرأ الكلمات الآتية. كلماتها كان إيمانية أخري. اقرأ أخري الكلمات كلماتها أما ويرها الآتية إيمانية. كراسة، كراسة وحوية وبوغا. قلم وقلنك. مقعد وكرسي. مدرس ومعلنك. وكتاب يو كتابك. مكتب miiska. bisdaratun mastarada. sabuuratun sabrada.
markaa danta laga leeyahay kuwan waxay tahay in aad akhrinta un ku baratid oo adigu aad soo akridid baa lagaa rabaa. kuraasatun, qalamun, maqcadun, mudarisun, wa kitaabun. waa laisku ladhay oo laisku cadfay. wowdan ayaa keensanaysaa in tan iyo tan la isku xidho. wa kitaabun, maktabun, misdaratun, sabuuratun. inaad akrida ayaa la rabaa oo akhrinta ku baratid. atadriib athani, layliska labaad muxuu ka hadlayaa? inkastoo uusan ciwaan siinin, haddana waxaa laga fahmayaa inuu ka hadlayo waxa weeye xiriiri. labada isku midka ah xiriiri. kuraasatun, misdaratun, sabuuratun. marka sabuuratun maxaa la macno ah oo lala xidhiidhinayaa? labadan ayaa isku macno ah. falaartaa soo jiidaysaa, tan ayaa tan ku xidhaysaa. sabuuratun, sabuuratun. kitaabun, maktabun, kitaabun, kuraasatun. tan iyo waxaa isku macno ah, tan ayaa isla mid ah. marka falaartaad soo jiidaysaa, tanaad ku xidhaysaa. macnahoodana dee horaan usoo badnay kuwan oo dhan. waaya misdaratun, qalamun, sabuuratun, misdaratun. waa qalin, sabuurad iyo mastarad. waxaa isku macno ah labada tan. misdaratun, misdaratun. labadan inaad isku xidho ayaa la rabaa. falaarta soo jiid, tan ku xidh. kitaabun, kuraasatun, qalamun, kuraasatun. waa kitaabka iyo iyo kuraasada waxaa la dhaho oo ah buugga iyo qalinka. kuraasa. labadan ayaa isku mid ah, marka waa inaad xidhiidhisaa. maktabun, kitaabun, maktabun, misdaratun. maktabun tala macno ah, balaalkan ka raadi ama la midka ah, waa tan. maktabun, maktabun. mudarisun, mudarisun, maqcadun, qalam. labadan ayaa isku mid ah, marka waa inaad falaarta soo jiidid oo aad isku xidhid. waaya qalamun, maqcadun, mudarisun, qalamun. labadan ayaa maantana isku macno ah. maqcadun, maqcadun, misdaratun, sabuuratun. maqcad waa kursiga, mastarada iyo sabuuradda. maqcad labadan ayaa isku mid a, waa inaad labadan isku xidhaa. atadriib athalith waa layliskii saddexaad. akmil xasaba suura, dhamaystir sida sawirka ka muuqata. kitaabun wa dash. kitaab iyo kani waa kitaab, kana muxuu yahay? adaa lagaa rabaa inaad macnihiisa aada keentid. waa qalin, carabina wuxuu ku noqonayaa qalam. kitaabun waa qalam. inaad adii soo buuxisid ayaa la rabaa oo buuggaaga dib ugu laabatid. waaya buug inaad samaysatid oo markaa wixii laylisa aad ku qortid. misdaratun dash wa maxay noqonaysaa? mastaradii waa tan, kani muxuu yahay? waxaan kusoo baranay kani inuu yahay waxa weeye kuraasa. kuraasatun, misdaratun wa kuraasatun bay markaan noqonaysaa. waa mastarad iyo buug. maktabun waa miis, kana muxuu yahay? waa bare, macalin. kani maxay tahay? waa sabrad. labadan un baad meeshan ku buuxinaysaa. maktabun wa mudarisun wa sabuuratun. waa miis, macalin iyo sabrad. sabuuratun wa dash. saburad iyo kana muxuu yahay? waa kursi. wa maqcadun iyo kursi. atadriib araabic waa layliskii afraad. siin iyo kaaf ayaa lagu keenay. labadan kelmadood ayaa la rabaa qoraalkooda inaad baratid. kelmadu marka ay keligii tahay, siinku markuu keligii yahay saan u qormaa. markuu kelmad uu waxa weeye uu ku jiro oo bilowga yaalana saan u qormaa.
markuu kelmad dhexdeeda ku jirana saan ayuu u qormaa. markuu kelmad uu ku dhex jiro laakiin kelmaddii waxa weeye iyo siinka wax kala gooya ay yimaadeen, waxaan waa hal kelmad kuraasatun, laakiinse aliftaas ayaa waxay keensanaysaa inaan gadaal waxba lagaga darin. markan oo kalena maxaa loo qorayaa? waxaa siinkii loo qorayaa sidii markii bilowga ahaa oo kale. kaafkii baa ku yimid kuraasatun kitaabun maktabun, waa kaafkii oo bilowga yaalla saana u qormaa. kaafkii oo waxaan leeyahay keligiisa saana u qormaa. kaafkii oo waxa weeye kelmad u horeeya saana u qormaa. waxay ahayd kaafka in calaamadda guduudka ah la siiyo oo mataqaanaayay uu calaamadiyo ayay halkan ahayd, laakiinse siinkii ayaa uu calaamadii guduudka ahayd siiyey. kuraasatun, kuraasatun waa kaafkii oo bilowga yaalla saan u qormaa. kelmad buu ku jiraa bilowgana wuu yaallaa. kelmad buu kaafkii ku jiraa bilowgana wuu yaallaa kitaab. kelmad buu kaafkii ku jiraa dhexdana wuu ku jiraa, saan ayuu markaana u qormayaa maktab. tadriibkanna waa sidii kii hore oo kale, waxaa lagu tababaranayaa labadan xaraf oo ah qaafka iyo kaafka. qaafku markuu keligii yahay saan u qormaa. markuu kelmad uu horeeyo ee uu ku dhex jirana saan u qormaa. markuu kelmad dhexda kaga jiro waxa weeye saan u qormaa. kaafkiiba haddana ku yimid. kaafkii oo keligiisa saan u qormaa. kaafkii oo bilow kelmad yaalla saan u qormaa. kelmad buu ku jiraa bilowgana wuu yaallaa saan u qormaya. kelmad buu ku jiraa dhexduuna yaallaa saan u qormaya. kuraasatun maktabun. التدريب السادس والليلسكا لحاد قلم كتاب مدرس سبورة مسطرة مدرس. سينكي أيها هالكن لغو برايا. سينكو مركز تبا وحولي هاي 3 فروض وادو جيدا isaga oo kaligiisa, isaga oo dhexda yaala, isaga oo waxa weeye isaga waxaan leeyahay kelmad u dambeeya, isaga oo dhexda ku jira, isaga oo bilowga yaala. markastaba siinka waa inaad 3 farood siisaa. marka uu gadaal yaalo waxaa la socota dabadaas yar baa la socota ee nuunka ah. dabadii nuunka nuun baa lagu darayaa un adigu 3 farood oo nuun lagu daray buu noqonayaa. markuu bilowga yaalana saan oo kale ayuu u qormayaa. waaya waa siinkii oo kaligiisa, markuu kaligiis waxaan leeyahay markuu kelmad uu ku jiro saan u qormaa. markuu kelmad u horeeyo saan u qormaa. markuu kelmad u dambeeyana saan u qormaa. maanta casharkeena qaybtaas halkaas ayaan ku joojinaynaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.